murti malega macha jilo sheko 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 sheka damanta ay somali ras asir la ras kambuni la tilmama wa arifka kofra la arifka waqooyi ku ila adiga halka joogi adiga kale halkaas joogo ay is marhabayaan guru walbaab guru kasoo horjeeda dhibaatadiisa iyo wanaagiisa uu ka warqabo sax qof walba qofka kulli tuu gacan siiyo waan gartay oo qofki dhirgan midka baahan oo wax ka siiyo waan gartay dadkuna ay sidoodii maxabadoodi ay soo wada cishdaan waan fahmay hadii aan taasi la helin waxba socon mayso qofka Soomaaliga waxa lagu yiqin qofki soo socda marti ay yimaado guriga inuu soo dhaweeyo sax haddana gurigiisa inta loo raadi ayaa la dilayaa qofka kale markaas la rabeen in la marti geliyo inna lillahi wa inna ilayhi arintu waxay taagan tahay meel aan caadi ahayn Soomaali waa la isu dacareeyay qof walba dhibba la agay qofka dhibka la agayna qof kale u sii gudbiyay dabkana hadii hadda meel guriga loo qabto meesha kale isaga gaarayo dabayshaana socodsiinayso hadalka waxa loo baahan yahay dadkan in wax la fahamsiyo sida loo fahamsiyo colaad in ay sameeyaan haddana wanaag in loo fahamsiyo maanta oo dhan meeshaan war wareejinaysaan war un baad iska wadaan hadhowna ku kala tegaysaan qof walbaa buu saxanaya war qof kasta nabad buu leeyahay tartiib nabadda aan wada raadino maskaxda aan ka shaqaysiino hadda hadalka meeshaa laga galo maanta dhan maxaa tiri muxuu yiri wax leh meesha ku haysaan qof walba gurigeeda aan kasoo bilaabay horta nabadda sheekada meesha ka bilaaw qof walba ya gurigeeda nabadda aan kasoo bilaawdo kadib ha u gudubto meelaha kale haddana diriska usii gudubto sax waaye haddana diriska la usii gudubto sax waaye nabad taasi ku ima haysaa aaminkii horta nabad iyo lama iska leeyaan ma jiro lamadi iskalaagne servision wax in fuule bismillaahi raxmaani raxiim warnimayo joog bal ninkaana feeri ninkaana feeri adna basiinka qaadisa adna dabba qaadisa ma guriyaad lamada gubaysaan yaa guba gura ninkan waa maxa wuxuu jeeya basiin baan ku qaada adna dabkan kaa daba qaada sooma dhihin warsaas ma aha warsaas malugu dhihin adtaas ma beerdhoorabo dhabool dhaboola le igta alkoo dhabo nin walba nabadda gurigiisa kasoo bilaaba guriga asi oo degan yahay minkaa ma aqaato minkaa nabad kasoo bilaab minkaa ninkastoo aan aween lan aween loo yeel alle macnaha guurkaa la badiyo dadki baa baaba'ay innaa lillahi warnimayo meel aan jecjeclahay baad sheegaysaan laakiin haddana meesha aawaada meel balaaya taallo guur muxuu ka taraya assalaamu calaykum wacalaykum salaam ninkaa nin oo dhagoole e waay wax ma maqlaaya dhagool waa moodi nawad waxaa damsaas asjooga dhagool waa moodi bilaayaa u sheegoonaa maraqaan dhammaa war maa sheego rortiis way ninkan baa warka soo gabagabeeye maraq iyo hilibkaan cunna kadib hadalku markaasuu ku fiican yahay mashaqo hilibkaan lisdhararo haysaa adiga unug nabad manoo imaani waxaa yeelaysaa kalagaa cun unug waa baxda horta nabad aanan ii sheegaa dhegaysta nabad waa horta yani intoo qori maqaasiinka ka maqan yahay horta nabad ma jirto kow dhaha qori intuu maqasiinka ka maqan yahay nabad ma jirto nabad ma jirto haye haye lacag lacag intee bangiga ka maqan tahayna nabad ma jirto macnaha bangigii qaranka haa waa bangigii qaran inta lacag ka maqan tahayna nabad ma jirto nabad ma jirto waa garta tan saddexaad anaa kuugu daraya tan saddexaad ayaa sheegine waa intuu tuuga jaalka ka maqan yahay ba rabbi taas hadda sawi afkiga ka daftay barbarukaadiyo saddexdi baa anaa fahmay haye ninkan saddex buu sheegay haa wuxuu yidhi inta tuuga jaalka ka maqan yahay nabad asugina alla ilaah waa runtiis banaanka meel walba tuug jooga cabsi baa taallo qodob kalebaad wuxuu yihi qore intuu maqasiinka ka maqan yahayna nabad ma jirto balle waa runtii qori walba loota ammaankii baa iska furan waa fartoo la saaro kan saddexaadna wuxuu yidhi lacagtu intay bangiyada ka maqan tahay nin walbaana siduu doonu lacagta ka yeelayo nabad ma jirto murti malega macha jilo sheko